dadkaas iyaga ah khawaarijta ah meel kasto lagu arko dhigooda waa xalal meel kasto lagu arko shacabka waxa laga codsanaya inay soo wargeliyaan meel looga harmalahan ilaa geeyga Soomaaliyeed looga xureenayo waxaan marka ugu horeysa ku faraxsanahay inaan halkan ku soo booqano xaruntan gurmadka degdeg ah ee dadkii ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay guud ahaan qarax iyo zoobe oo uu inoo soo dhaweeyay gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka ustaad maxamuud mucallim iyo taaqimka kale la socod oo jananka uu ka mid yahay iyo inta kale la shaqeysa marka ugu horeysa waan isaga tacsiyadeynaynaa musiibada inagu dhacday ee qaraxi zoobe 2 inta ku shahiidayna bal axyaanu cinda rabbihim yurzaquun inta dhaawacantana waxaan ilaahay kaga rajaynaynaa inuu bogsiyo saddex in aan wax ka leeyahay midda ugu horeyso kaalinta hay-adda maaraynta masiibooyinka uu walaalkeena maxamuud mas-uulka ka yahay iyo waxqabadkii howlgallada iminka lagu sifeynayo kooxan khawaarijta ah dalkana looga xureynayo waxyaabihii uu ka qabtay iyo dhammaan goobihii ay ka dhaceen dib xureynta oo hiiraan iyo shabeellada dhexe ugu badnaayeen gargaarkii waxa waaye la gaarsiiyey taasoo waxa weeyaan runtii rajo weyn gelinaysa una sheegaysa oo farriinna diraysa farriintaasoo ah shacabkiina in diyaar loo yahay dhammaan inta is-abaabushay ee baraarugsan ee u istaagtay inay iska xureeyaan kooxaan khawaarijtana in waxa weeyaan lagula dagaalamayo wax kasta waxa weeyaan ay awood u tahay go'aankana uu yahay go'aan shacabka ay gaareen waxaa kaloo muhiim ah in la xuso dhacdadii ugu dambeysay zoobe oo mid aad iyo aad u xanuun badan ah in kaalin weyn ay ka qaateen oo ah dadkii haddaanba howshaan haddeertaan aan u taagannahay qayb ka tahay dadkii dhaawacyadii oo qaarkii darnaa oo ICU-da ku jira xaaladooda halista aheydna dibadda loo qaaday in kalena lagu guda jiro inta gudaha ahna wax lacag ah aanan laga qaadin sidoo kale inay jirto in dadkii ku dhintay caruurtoodiina waxbarasho lacag la'aan ah ay dowladdu waxa weeyaan kafaalad qaaday wasaaradihii oo dhan iyo hay-adihii dowladda oo dhanna inay u soo gurmanayaan walaalahooda ku waxyeeloobay oo maanta wasaaradda gaashaandhigga ay qayb ka tahay ee institutionada dowladda oo gacanna waxa weeyaan kula dirireysa kooxahaasi duurka iyo muxuu ahaa kula dirireysa tuulooyinka kula dirireysa iyagoo sidoo kalena caawinayo shacabka baraarugsan ee u kacay inay iska dhiciyaan oo ay ugu dambeysay runtii xalay oo ciidan muxuu ahaa koox ay naga shahiideen oo kooxaha argagixisada ay qarax la beegsadeen isla saakayna aan halkan u taagannahay mana san doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha iyo agaasimiyaasha iyo shaqaalaha guud ahaan wasaaradda gaashaandhiggana ma harsan doonaan ilaa harka nabadda aan harsano heeryada cadowga ee khawaarijtahana aan iska xureyno waa u mahad celinayaa kaalinta mugga iyo milgaha leh ay runtii waxway ka qaadanayaan halkan waa xarunta 24 saacna waa ay furan tahay cid kastoo Soomaaliyeena waxa weeyaan waxaa loo jiheeyay si cilmiyeysan oo meeshii waxa weeyaan ay shacabka ugu gargaari lahaayeen ah oo ay u furan yihiin akoono oo ay u furan xafiiskan u furan yahay 24/7 u furan yahay midda labaad waxaan ka leeyahay dadaalada socda ee dowladda dadaalka kasta oo guuleysta waxaa hormuud u ah hoggaan hoggaankaasoo ku saleysan inay ka go'an tahay waxa la yiraahdo al-iraada wal-caziima rabitaan iyo go'aan qaadasho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya go'aanka uu qaatay waa go'aan saddex geesood ah midna waxa weeyaan shabaabka in lagala dagaalamo dhanka dhaqaalaha oo dhammaan ganacsatada iyo shacabka soomaaliyeed ay baada ku haysteen in looga digo inay la tacaamulaan wax kastoo waxa weeyaan waxyeeleynayo shacabka soomaaliyeed maadaama ay khawaarijtu aanay daynaynin kan wax siiya iyo kan aan wax siinaynaba isku mid ay yihiin oo qaraxii zoobe ee ugu dambeeyey waxa weeyaan taladaas iyada ah ma ahan wax barya ku dhisan ama option ah ma ahan waa qasab cidna looga heebaysan maayo in dhaqaalihii lagu baabin lahaa shacabka ay argagixisada siiso
لو مدوا القادنا يقع أن عتنا أي وحوي حكومة أي كقادتي مدحوينهن وحويان وكقاتي مد اللبات اللي قلنا دجال ما هو ايديولوجيكالي أو فكر كحن أي قاب كدرن أي سميسن أي كنسر كأه أي شعب كصومالية وحويان أي دحمريان أو وارد كأه أو أن شعب كرقا يدين أهم بأن نصل يراد مدنا كل حين midas iyadaana culimada waad aragteen fatwada ay ka soo saareen dadkaas iyaga ah khawaarijta ah meel kasto lagu arko dhigooda waa halaal meel kasto lagu arko shacabka waxa laga codsanaya inay soo wargeliyaan meel looga harmalahan ilaa geeyga Soomaaliyeed looga xureenayo waxa ugu dambeeyay dhacdo ka dhacday deegaanka masajidka Cali Gaduud oo aan tagnay soo kormeernay xaaladda meesha tagnay waxyaabaha ugu yaabka badan ee ugu arxanka daran ee ugu nasiibka daran ee ugu naxariista daran aan meesha ku soo aragnay dadka qaar ee deegaankan aan wareysanay waa waxaan ma anzalallahu biha min sultaan oo diin aan shaqo ku lahayn dhaqan aan shaqo ku lahayn hatta kuwa khawaarijta magacaas lagu sheego hatta aanay hor u sameen jirin nimankan waa niman mafia burcad ah laakiin magaca nabiga kaleey salaatu salaam xumeenayo magaca diinta xumeenayo sawabtu ah masajidada dadka ka soo baxayay dilaan oo macnaheedu yahay masajidada aan la tagin oo masajidada ilaahay lagu caabudayaan waxa weeyaan muxuu aha lagu tukan dadkan waxay sameeyaan shacabka ayay baad ka qaadaan dadkan waxay sameeyaan dad ajaanib ayay waxa weeyaan oo soo raraan ay dalkan keenan dadkan waxa ugu daran ay sameeyaan waxa weeyaan gabdhihii ayay gurihi kala bixan ayagoon u kala saareenin kuwa la qabo iyo kuwa la qabinba waxyaabaha nasiibka daran aan ku soo aragnay marka waxa ka mid ah in oday ah oo joogay dhankaas deegaanka Cali Gaduud ayaa wuxuu noo sheegay in caruurtiisa muxuu aha xaaskiisa caruurta ay dhashay uu yiri waxaan hubaa oo kaliya hal wiil inaan dhalay bas inta kale aniga aan shaqo ku lahayn oo sagaal ah sababtuna waxay tahay xaaskayga in habeen kastaba waxa waa la kaxaysto 12 sano ayay dugsi Qur'aan ay waxay ku sheegeen ay dhigataa oo habeenkii un bas la aado oo gabdhaha magaaladaas oo dhan ay ku qasban yihiin habeenka una laba saac waxa weeyaan inay soo aadaan markaas iyada ahna waxa weeyaan 12 kaas la joogana inaanay xataa qul wala gaarin 12 sano qul huwallahu ahad aysan gaarin waxa kaloo ka sii ayaan daran oo ninkaas waxa uu noo sheegay hadii aan awoodi lahaa qaabka xataa qarax loo sameeyo inaan sameeyo kuwa isku qarxin lahaa macnaha ciilka ee badan odayga Soomaaliyeed waxa kaloo ka sii xun gabar kasto waxa weeyaan qurux badan ama ay magaalada ku arkaan ay damcaan inay gaari ku soo qaataan ay yiraahdaan islaamka idan qaba dacwo soo baxa oo maxkamad ay ku sheegeen maxkamad islaamiga shabeelada dhexe ay ku sheegeen inay geeyaan waa meesha aan tagnay oo aan booqanay aniga iyo taliyaha xooga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Gudlaabe oo wallahi ah oo billahi ah oo tallaahi aan ku soo aragnay indhaheena kondomyo fara badan oo la isticmaalay waa meesha ay ku qoran tahay maxkamadda islaamiga kondomyo xirxiran la isticmaalay kaniiniyo viagra la isticmaalay kaniiniyo abortionka ee caruurta lagu soo riday la isticmaalay dharka kale dumarka ay hoos ka qaataan oo aan tiro lahayn waxa waa la isticmaalay waxa meesha ku qoranna ay magac islaam uu yahay oo maxkamadda islaamiga ay ku magacaabeen waxa kale oo ka sii xun in masaajido deegaanadaasi ka mid ah inay waxa weeyaan u bedeleen dukaano inay u bedeleen dadkan iyaga ah marka yaani wax diin ay calaaqo la leeyihiin malahan sababto aan nabiga kaleey salaatu salaam waxa loo soo diray waxa weeyaan waa raxmad laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum bil mu'minina ra'ufur rahim inna arsalnaaka raxmatan lil 'aalamin nabiga waxa waay bashiru wa la tunfiru war dadka diinta ugu bishaareeya hadidina dadka oo diinta ka waxayna nabiga markuu xataa waxa weeyaan duulaan tagaayo wala dardaaran ma jira asxaabtiisa oo wuxuu jiray waxa weeyaan la taqtulu shaykhan kabiiran ولا امرأة ولا طفلا صغيرا أو أضي هدي لنا أو عرور هدي لنا أو دمر هدي لنا لا تقطعوا شجرة جيت هجويننا ولا تحرقوا معابد هجو بنا ما لها وحوين كو عبدا كنيسة هذا وحير تهاتو أسميننا يعني وحا صور لن وحا الله سمينا وحوين وحا لدي ذا يقول هذا كاسوهر جيدو في علا ذا حنحن أي كودق مايان إن هذا أذي كودق منه أذي قاد نقطة مت وحوين لغو دايدو ayaga waxa way waxay sameeyeen caruurta ilaayaan waxa ugu dambeeyay gabar iyo hooyadeed inay kala geeyeen oo gabadhi yareed daad yareed bi ay dambin waxa way injurhat wa bi ay dambin qutlat ummaha yaani hooyada sababta maxay galabsato waxa way lagu dilay gabadhaas yare maxay waxa wayan kasbatay waxa kale oo sii dheer
انت قف ما انت جناعسي اي غريو ما انت معموله اي او اما غريو قودين اي اي ماشي كلاين او ولب وحوا اي كفانايان اي ليين وحوا ويان وحان بيكسن اي دد مخو اها او مرتدين اي وخ لميدا وحا اوغانيسان شعبك الصوماليات سياسي ها هذا عالم ها هذا جناعسد ها هذا ما انت فرصدان هيسنا مدحوينه او ديار رغان وحوا ويان انو وحوا اسكا دحيو سفر كاستو مدحوينها او اادهينا معنى أي أولى هذا هي كائن مهم ومغله أي كوجرت أمريكا لقصوا تاجو حرير هذا كله دبلوماسية إيو إسكاشيكا كله كائن مغله نمبر ون أي كتحيل دجالة كأرجع حسدا وحواي سدا وحواي نلوج ساعد لها إن شاء الله تعالى نلما جاري دونا نمن كان إيجا أكتوبر دم بساس عطه وجب جبو وحن آتي آت أبو جادنا يا جنا عصتدا جوانك كوك جاري إلي أديدان بعد وحوايان أي قاد جيران وأبو جادنا يا جنا عصتدا كلا وحواي إني كديدان ganacsatada kale haday ku adkaystaana dawladda shacabka iyada ka mas'uul ah naftooda iyo xoolahooda iyo muxuu ahaa diintooda iyo dhaqankooda bay inay ilaaliso waxa weeyaan go'aanada xukuumadda ay qaadatay ayaana waxa weeyaan lagu dhaqan gelinaya marka la meediha waxaan kula dardaarmayaa wax kasto xumaan ah ay gabood fal ah nimankaasi geystaan oo aad amallaah yaa idin weydiin doona qaybna waxa weeyaan waa ka noqonaysaan inaad waxa weeyaan baahiseen argagaxa iyo dilka iyo dhibaatooyinka waxa weeyaan shacabka u geysanayaan joojiya ficilada xun xun waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ay sameenayaan haqa qayb qaadanina muxuu aha shacabka inaad waxa weeyaan niyad jabisan nimankaas waxa rabnaa dhan inaan ugu soo wada jeesano waxaan bogaadinayaa dhamaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada nabad sugida oo runtii iyagoo damacsan magaalada Muqdisho inay soo weerareen aad ogtihiin in waxa weeyaan Basra iyo loogu tagay iyagoo is abaabulaayo magaalada raba inay dhibaato u geystaan xaaladda magaalada waxa waa ee bedelaan in meesha lagu la dagaalamayo la burburiyay hamigooda la burburiyay taa darteed ayay maanta magaalada Muqdisho waxa weeyaan ay nabad u tahay Muqdisho maalmo xanuun badan ayay martay wayna mareysa laakiin maalintii sagootinta ayay ku jirtaa maalintii foosha ayay ku jirtaa maalintii bishaarada ay cunugii barwaaqday ayay ugu dambeysa dhamaan waa u hanbaleeyay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada baraaruga iyo dib u xoreynta dhamaantood waa u hanbaleeyay marka waxaan idin leeyahay ada maareynta masiibooyinka iyo muxuu aha gudiga gurmadkaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hoosh aad qabaneysa marka laga soo tago waajib diin waajib akhlaaqi waajib wadani inuu yahay حدنا وحوين أجركين وحوين وما أسألكم عليه من أجر إن أجر إلا على رب العالمين أدي هذا ما أحسنت السلام عليكم ورحمة